waa ku naca kulaa sheeka dumar waa kugu walaaca camar ka waranayaadda ii kala kacdee maca sokor diyaaradda haddee kacde daciif daciif dhale khaniis miya wax waaba ka shakisanaay maxaa dumarka dhexdeega war nacas baa taa isku xisho haddaa dhimo taxtaa khabriga kaala soo baxaa khabriga maxaa gabdhaha uu gambanee raggaa weli noole labeeb wan ku gumaystay wana ku dulaystay daciif daciif dhalay wan kugu danaystay wecel baad tahay hooyadii layska haystay xamar baan xoreystay waan raaxaystay fanka soomaalida ana ku fara yaraystay nin raga ma tihid gabdhaha ku kululaystay igama badin balse adiga u haystay shaki kuma jiro sharma inu guulaystay cajaa'ib shiiqow ani ma ila murmee shuluqow marorikaa dhammaatay duqow dumarka maxaa ku dhex dhiga doqonow inanaanu noolahay weli ogow inagu meedow yaa kaa futamadow ilaada ku dhashaw ayaa kugu filan adee maraxdo soomaalida saxda kuwooda madaxda maxaa naga taqaanaa laxda kale runta maxaa uga naxdaa ajabkayga ku faraxdaa ka waran see ku gale mar dambo ma soo galehe mar horan ku iri waa ibarehe kuma maqlo maxaa tirihe gadaashay maa faaqa dhehe ma igu walacday wakaa kale hadda ma inacday ka waran waa ii kala kacday hadda leeba isugu kee kala dhacday diyaaradda way kacday wata am istar iga firi cirka waad iska hadashaan calaashaan waxna naga ma bedashaan sharaf ma lihid war yaa gaashaan dhashaan weligood bay talshaan adiga laguguma talagelin meeshaan waa midda kaa dhigtay tafshaan karti waxaan ku darsaday murti taalanti familkayga xirsi faarax dee hanti agtada waxaad ka taxay aabakti noocago kale kuma bixiyo waqti karti waxaan ku darsaday saaxiib murti familkayga xirsi faarax dee hanti agtada waxaad ka tahay bakti noocago kale kuma bixino waqti cajaa'ib shiiqow ani ma ila murmee shuluqow marorikaa dhammaatay duqow dumarka maxaa ku dhex dhiga doqonow inanaanu noolahay weli ogow inagu meedow yaa kaa futamadow siyaalafautura waa kuwa annaga nagu ag nool Y'all better know what it is when you pull up with the man named Mr. Blues on the one-twos.